afhayeenka hay'ad dafaawo ee qaramada midoobay u qaabilsan beeraha cunada ayaa ku baaqay kaalmo si loo baajiyo qatar ka dhalan karta dhibaatada aan yahani sida cuniyari nolosha aad u adkaata iyo nafaqo darro dalalka soomaaliya itoobiya iyo kenya ayaa la tacaalaya aan yahan oo ah noocan hore loo arkin oo boobaya cuntadii sida ay sheegtay hay-adda faawa hay-adda ayaa ka cabsi qabtay in tirada anyaxa uu 500 jeer sare u kaco bisha juun ee bartamaha sanadkana dalalka soomaaliya iyo ethoobiya ayaa heer anyaxan gaarsiisan tiro ahaan aan arkin 25-kii sano ee lasoo dhaafay halka kenya aysan arkin 70-kii sano ee laga soo gudbay sida ay horaantii toddobaadkani sheegtay hay-adda faawa dalalka south sudan iyo uganda ayaa halis ku jira haddii anyaxa uu sii bato uuna sii baaho faaw ayaa sheegtay in xawliga uu ku socda anyaxa uu aada u badan yahay kana badan yahay sida caadiga ahayd waana mid aysan hay-adaha qaranka ee dowladaha gobolka aysan u hayn tabar ay kula tacaalaan sida ay tiri hay-adda faawa hay-adda ayaa sheegtay waxa keliya ee haray ee wax loogu qaban kara anyaxa in uu yahay in diyaarado ku rusheeyaan sunta cayayaanka anyaxan ayaa ka yimid dhanka dalka kenya iyada uu ka soo tallaabay badda casa dhibaatada anyaxa ee sidoo kale ka jirta dalalka indiya bakistan iyo iiraan anyaxa waa xayawaan dheereeya wuxuuna safri karaa maalintii 150 kilomitir masaafo dhan wuxuuna cuni karaa raashin la eg culayskiisa warbixinta faawo ayaa lagu sheegay in anyax la eg magaalada baariisa uu maalinkii cuni karo cuntada ay quutaan maalintii kala bar dadka ku dhaqan dalka faransiiska maxamed amiin shabeelle tv